Assalamu alaykum rahmatullahi wa barakatuh kulanti wanaagsan xiyaarteena meel kasto oo joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkeena duurnimo waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubada cagta hadii aad naga cusubtaa daawada fadlan subscribe no sar si share gare saaxiibadiina la wadaaga dhammaan tiimba like nagu dhiirigeliyaa baad ugu mahadsantiin si aad ugu xarantiin barteena dunida ciyaaraha YouTube aanu ku bilownay Onana wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubada cagta ee Amsterdam laakiin rasmi ahaan kooxda kubada cagta Inter Milano buu isagu ku biiriyaa waxay ka dhignaanaysaa tallaabadaasi midda koowaad nadiga kubadda cagta Inter Milan waxay helaysaa goolhaye macquula goolhaye fiican goolhaye aan ka liidan ninkii Handanovic ahaa goolhaye ka daayar sanado 5 ilaa 4 sano ka badan jiidi karaya ilaa 7 sano meelahaas sidoo kale goolhaye madow iyo waliba goolhayaasha madowga oo ku soo badanaya waddankaasi Talyaaniga ama xitaa kooxaha waaweyn meela markaad aragtid wiilkii Lille ayaa markaa isagu yimid maana maam isagu kooxda ku soo biiray isla markaana bandhig macquul ah waliba xitaa mustawa wanaagsan isagu soo bandhigaya markaad aragtid goolhayaasha madowga way ku yaraan jireen marka lagu taariikhiyan iyo waliba garsoorka kubadda cagta Premier League markaad aragtid Mendy baa wadare ka sameynaya isla markaana cajiib isagu dhigaya marka lagu kooxaha kuwa kale madowga way ku yarihiin marka lagu siun laakiin waxa uu kala noqonayaa goolhaye kale weyn oo koox kale weyn u ciyaaraya Inter oo ka qayb galaysa tartamada waaweyn sida Champions League waliba xitaa meel dheer gaari karaysa sanadkii hore markaa ku soo guuleystay horyaalka Talyaaniga Champions sanadkan ku guuleysan karaysa wax badan samayn karaysa waxaas oo dhan waxayna siinayaan wiilkan isagu inuu aadayo meel isagu markaa saaca kale ka qabsan karaysa markaana Ajax waa sax waa koox weyn laakiin marka leego lama mid ahaana kama mid ah shanta horyaal ee waaweyn marka leego horyaalka Holland waa sabab kale laakiin taariikhiyan magac inay leedahay dereer Johan Cruyff markaasi wax badan ay sameysteen in koobay ku guuleysto dadka ma taagna laakiin halka uu isagu qabtay maanta ninka Onana ee nadiga kubadda cagta Inter Milano waxay fursad weyn u tahay laacibkan isla markaana wax weyn ayay u anfici doontaa nadiga kubadda cagta Inter Milano isagoo boos joogta ka heli doon lineup waliba xitaa wax badan mustaqbalka ka sameyn karaya nadiga kubadda cagta Inter markaa waxay qaadanaysaa goolhaye macquula waliba xitaa Inter mashruucooda dhan buu ka koobay xidiga macquula laakiin da guuleysan karaya kana turjumaya afkaarta macallin Simeone Inzaghi marka laga xidigaha dambe markaad aragtid iyadoo sidoo kale ku guuleysteen xidigihii waaweynaa inay sii haystaan min Barella min markaasi Lautaro Martinez iyo waliba xidigaha kale macnaha lagu qancinayo in gibi ahaanba xidigahaas aysan ka dhaqaaqin macnaha waxa uu ku tusinaya markaasi waxyaabo badan oo qurux badan inay ka sameeyeen marka leego mashruucii Morata isagu uu hoggaaminayay nadiga kubadda cagta Inter Milano marka Onana waa laacib kale oo heshiis kale oo macquul ah waliba xitaa bilaash lagu qaadanayo cajiib waliba xitaa miisada iyo waliba charisma shakhsiyadda uu leeyahay ninka Morata xidigaha horta iyo waliba kuwa ugu macquulsan buu isagu soo qaadanaya ee unbelievable ka ah nadiga kubadda cagta Newcastle waxay qaadanaysaa Kieran Trippier laacib markaasi weyn khibrad leh 93 sii galaya isla markaana nadiga kubadda cagta Atletico ka imanaya hadafka nadiga kubadda cagta Newcastle waxay tahay inaysan u laaban heerka labaad inay sii joogaan oo baaqi ay ku ahaadaan marka leego Premier League sababtoo ah waxaa la geliyay nadiga dhaqaale fara badan sanduuqa maalgashiga Saudi ayaa la wareegay laakiin haddii xitaa horta ay u laabato heerka labaad way soo noqon kara marka leego saxiida ay sameynayaan laakiin xogaa wadada ku dheeraanaysa sababtoo ah nadiga marka laga warbixinno dhowrashada Atletico kale warbixin baa lagu daabacay Simon Kerr isagu ugu qoray wariyahaasi wuxuu leeyahay haddii xitaa iyagu aadaan mashruucoodu waqti dheer buu soconayaa siyaasi daraadeed laga yaabee in marka iyagu ay soo noqdaan marka wadadu soo noqoshada ay aad u fudaato sida Atletic baa lagu daabacayo laakiin waqti bay qaadanaysaa saxiidigii hadda ku biiri lahaa marka heerka labaad aad u noqotid xidigan waxay noqonayaan kuwa marka laga dirayo waxaa la keeni doonaa xidigo ku asluuba marka laego nadiga kubadda cagta ee Newcastle isla markaana dee laacib adigoo ku imanaya ma jirto adigoo ciyaaraya heerka markaasi championshipka markaasi heerka labaad ka ciyaaraya way kugu adkaanaysaa marka nadiga kubadda cagta Newcastle waxay ku dadaalaysaa inaysan u laabanba heerka labaad isla markaana Kieran Trippier hadda maadaama ay qaateen January saxiixa kale bay sameynayaan isla markaana weeriyahan 2 ilaa 3 xidig oo kale iyagu ay qaadan doonaan waliba istaraatiijiyadoodu waxay taabaa leeri xidigaha bilaashka ma heshiisadoodu ay dhow yihiin sidoo kale xidiga lacag bay ka bixinayaan Atletico bay la heshiinayaan laakiin haddana waxay doonayaan xidigo bilaasha oo iyagu markaasi macquula oo la qaadan karayo isla markaana ay ku meel mari doonaan dambeele way dalbadeen laakiin dambeele waa soo diiday wuxuu u arkayaa mashruuc kale oo ka munaasabsan inuu heli karayo
gesta kale nadiga kubada cagta Blues Chelsea waxay aad ugu dhawaanaysaa balle bedelka Ben Chilwell xiriirkiisu waa soo dhamaaday wali xitaa Emerson Palmieri wal soo diiday dalab ama habay doonay inay ku soo qaataan baaliyade ninkii ahaa Lucas Digne hadii laga soo diidana way iibsan doonaa wiilka kooxda kubada cagta Everton wiilkaasi wiilkii hore ee Barcelona aad buu ugu dhawaanaya nadiga kubada cagta ee Chelsea wali xitaa bedelka Ben Chilwell buu noqon karaa laabkan Janus Wimbuesta isagoo hormari karaya samarkana Thomas Tuchel macal cajiib oo wali xitaa unbelievable lagu tilmaamayo xidigahan hormar weyn la sameyn karaya waxaad arkaysaa min Rodriguez min Christensen min Ben Chilwell ilaa iyo markaas Marco Alonso isagoo ka dhisaga laakiin waxa uu isagu sameynayo aad garan karaysaa hadda macnaha Ben Chilwell inta ka dhiman xilereedka ma soo noqonayo isagu waa shubay ninkaasi oo waxa keenay marka Chelsea hadda inay aadaba leeyahay nadiga kubadda cagta Everton oo hadalaya marka la fureysa waxaanay doonaysaa inay qaadato wiilkaasi cajiibka waxaanay doonaynaa ku qanciyaan nadiga kubadda cagta Everton dalab macquula oo ay ka geenayaan wiilkaasi Lucas Digne laacib waqti dhow iyo marka ku meel mari karaan bedel fiicanna u noqon doona maadaama laba xidigaysa hadhuna ama lagu diri doono ayo Emerson Palmieri hadii heshiiskiisa rasmiyeysan Lyon ula wareegin waa soo noqonaya oo hadda Emerson Palmieri bay doonayaan inay soo ciishtaan laakiin waa laga soo diiday waxay tiri nadiga kubadda cagta Lyon waxaas waxba kama soconaya marka Chelsea Lucas Digne bi aad ugu dhawaanaysaa bedel fiican ayuu isagu noqon doonaa inta uu maqnaanayo xidiga Ben Chilwell waa imkaniyadkiisa noocan laacibkan difaaciin baa wax laga sheegaa mooyane weerarka aad buu cajiib ugu yahay shaxda saddexda difaacna mar walba adigu shaqadaada ugu badanaa qabanaysid waa xidiga weerarka markaad soo noqonaysidna kamandumad ahaan iyo ka kooxaan baad u soo noqonaysaayo muwaajaha shaqsi oo adiga kaliga aad urdaysid waa kooxdu way ka ilaalinaysaa sida kelmaddu macno u leedahay nadiga kubadda cagta Manchester City iyo Liverpool waa labada naadi ee horyaalka ku tartamayay sanadihii la soo dhaafay markaana aad ugu dhawaa inkastoo Liverpool sanadkii hore kaalintoodiisan ku jirin sanadkan ay kaalinta markaas saddexaad ay ku jirto ayaa haddana horyaalku waa furan yahay waxaan arkay warbixin dheer oo laga daabacay kooxaha hore markay sameeyeen marka la eego Big Six-ka xilliyeedkii hore siday ahaayeen iyo kuwa maanta City siday sanadkii hore ahayd waqtigan oo kale 22 kulan markay ciyaareen dhibcaba u sii zaa'ida Arsenal oo kale kaalinta 9aad iyo 7aad ay isu dhaafeen isla markaana waxayba yimaadeenba markaasi kaalinta 4aad xilliyeedkan farqi dhibac weyn ba markaa u dhaxayay sidoo kale nadiga kubadda cagta ay markaa Chelsea waxaad moodaa labsadeedu in ay markaa wanaagsan tahay isla markaana wax badan ay sameeyayso laakiin nadiga hadda ugu dhibaatada badan waxay noqotay nadiga kubadda cagta Manchester United isla markaana dhibco 9 ka badan sii luminaysa iyagu markaa kaalinta 7aad ay u tagaan sanadkii hore kaalinta 2aad ay ku jireen waqtigan oo kale Man United oo kale waana kooxda kaliya dib u dhac weyn markaas laga dareemayo farqi yaab leh markaas ayana ku jireysa macnaha waxay tahay nadiga kubadda cagta Liverpool iyo waliba nadiga marka Arsenal Man City horumar bay sameeyeen iyaga laakiin dib u dhac weyn ba ka muuqda xaalkooduna ma qurux badna sababtoo ah nadigu dhibaatada ay ku jirto waxay tahay mid aan qurux badnayn mashaakil la markaas ku tusinaysa waana kooxda kaliya horumarka aan sameyn iyadoo kaalinta markaas hadda ay ku jirto 7aad iyo meelaha ay sii dhex dabaalanayso waqti laga rabay 2aad iyo waliba 3aad booskoodii ugu yaraa inay ciishato macnaha hadda labada naadi ee loo saadaalinayo mar kale inay ku tartami karaan waa City iyo Liverpool inkastoo dadka qaar ay aaminsan yihiin in horyaalkanba City ay ku calaf qaaday laakiin Liverpool miyay ka baxday horyaalka oo la dhigi karaya horyaalka kuma guuleysanayso dabcan tani waxay dood badan ka dhalisay marka la eego jadwalka kooxda kubadda cagta Man City la isu daba dhigay Man City waxaad ogtihiin kulanka ugu soo horreeya marka FA Cup ka ciyaaraan kadib 15-ka bisha waxay la ciyaari doonaan Chelsea iyadoo Chelsea aad ogtihiin kadibna Southampton iyo Manford baa ugu xigtay Norwich City haddana Jimenez markii aadaan kadib Tottenham baa ugu xigi doonta inta waxaa lagu jiraa bisha marka February sidoo kale Everton baa ugu xigi doonto adag marka la eego waxa ugu sii xigi doonta Manchester United macnaha waa kulamo markaas ugu yaraan 5 oo adag ayaa marka ilaa February aakhirkeeda iyagu ay marka ciyaari doonaan taasoo ku tusinaysa nadiga kubadda cagta marka Man City jadwalka wadadeeda ah inuu yahay jadwal adag oo aan sahlanayn dhibco badan ay ku lumin karayso marka hadii dhibcahaasi markaas ay ka wada guuleystaan kooxahan ku sheegayo waxay tahay in banaanka loo dhigayo horyaalka aakhirka bisha Abriil baa la isku iman doonaayo markaasi 9aad ay noqon doontaa Liverpool iyo waliba markaasi Manchester City kulan adag buu noqon doonaa runtii kulan cajiib aan unbelievable laakiin haddana ma saarnaan doonto kulankaasoo wuxuu noqon doonaa mid dhadhankiisa gaarka wadan doona sida kelmaddu macno u leedahay marka Man City horta jadwalkeedu waa ka nadiga kubadda cagta ee Liverpool marka la eego Benford oo kale Crystal baa ugu sii xigta Leicester baa ugu sii xigta waxa ugu sii xigta Burnley Chelsea Inter Norwich baa ugu sii xigta
EPL ka Arsenal oo kulan balla soo baajiyay laga yaabo 16 bisha bisha February in la ciyaaro kulan adag oo weyn bigsigiska markaas baa ugu horeeya macnaheedu waxa ku tusinaysa in chaaniska ay weysato ay tahay Liverpool midaad u fiican oo libaxita ka fiican marka leego naadiga kubada cagta ee Manchester City macnaha jadwalkaas ayaa loo leeyahay naadiga Liverpool malaha weli rajadeedu waxay tahay mid muuqata isla markaana City dhibca way lumin kareysa waqtiyada soo aadano jadwalka ayaa ku adag inkastoo aysan saalanayn Premier League kulamadiisa oo wax saalanan ba aysan jirin marka la eego Clasico baa la ciyaari doonaa Madrid iyo Liverpool Barcelona macnaha bisha January inta lagu guda jiro koobka Superkoobaha waxaa si toos ah isugu aaday semifinalkiisa Real Madrid iyo Liverpool Barcelona kadib ay noqon doonaa marka Athletic Bilbao iyo Liverpool markaas ay ku kale sasbay u ciyaari doonaa labada kale laakiin labada semifinalka ciyaari doonto waa Real Madrid iyo Barcelona dabcan koobka waxaa lagu ciyaari doonaa magaalada Riyadh ee waddanka Saudi Arabia halkaas bay ka dhici doonta ciyaarta xiisaha badan ee unbelievable-ka laakiin su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay ciyaartaasi maadaama si weyn loo wada sugayo nadii kubadda cagta Barcelona miyay hadda uba bacdhigi karaysaa Madrid wadarkaysa horyaalka inay hogaaminayso bandhig wanaagsan ku jirto cajiib ay tahay weliba xitaa weerarkeedu dab uu kale u yahay aad arkaysaan dabcan labada kooxoodba waxay leeyihiin nocma waxyaabo marka negative ah waxyaabo positive-na way leeyihiin nadii kubadda cagta Real Madrid oo kale markaa degtay difaaciyan aad ugu dhibaatoonaysaa waqtiyada qaar waxaad arkay sida kooxda isaga fiican tahay inaysan xal xitaa heli karaynin isla markaana mashaakilo biljumla ay la kulmayaan sidoo kale waxaa jirta in weerarkeedu uu cajiib yahay min Vinicius ayaa u soo noqonaya dabcan weerarahan way ku fiican yihiin markaasi nadiga kubadda cagta Madrid way ka fiican yihiin Barcelona marka la eego goolasha ay dhaliyeen sida ay u hoggaaminayaan dhibcaha ay heleen laakiin Chelsea waxaan aqrinayay lafsadeeda rikoor uu isagu sameeyay Xavi Hernandez waxaa lagu leeyahay Xavi Hernandez inta kooxdan isagu yimid waa kooxda labaad ee dhibcaha ugu badan heshay horyaalka waddanka Spain marka la eego 14 dhibcood baa la tilmaamayaa macnaha wuxuu ku tusinaysaa 16 markaas inay heshay Madrid iyagana 14 ay heleen marka la eego imaanshihiisu waa juhdi iyo dadaal adag buu bixinayaa Xavi Hernandez inkastoo kooxdu markaa mashaakil ay qabaan laakiin haddana iyaga lafsadoodu waxay u baahan yihiin in markaa difaaciyan aysan qaladaad badan la kulmo waayo kulamadii ugu dambeeyay qaladaadkii sameeyeen Vinicius iyo Leo markaas waa aragtay in Ibrahim Benzema waa u toostay Bayern taanis hadda helaana waa ka faa'iideysanayaan waa cajiib Clasico marka xiiso gaar ayuu lahaan doonaa labada kooxoodba Chelsea bay istaan laakiin weerarka Madrid baa ku adag waliba xitaa de Barcelona sidoo kale waxay soo kordhisay in marka dagaal ama qitaaliyo kale kooxda la timaado Chelsea badan iyadoo helaysa ay markaas kubada soo celinteedu iyo waxyaabo kale qad ka dhacay mustawahood aad buu soo wanaagsanaanayaa baa la tilmaamaya adigu Clasico maxay kula tahay